dunidan waxaa ka jira in ka badan 7,000 oo luqadood, kuwaasi oo 4,000 oo ka mid ah la qoro, balse 100 luqadood oo keliya ayaa la turjumi karaa iyada oo la adeegsanayo aaladaha ama mashiinada turjumaadda sida Google Translate. Waqti xaadirkana waxaa socda cilmi baaris cusub oo yididiilo wanaagsan leh oo naga caawi doonto inaan luqado badan ku wada xiriirno. Haddaba, afkeenna hooyo ee Soomaaliga miyuu ka mid yahay luqadaha la rajaynayo in dhowaan si habsami leh ay u turjumi doonaan barnaamijyada wax tarjuma? Ciwaankeenna maanta ayaynu ku daawan doonaa. Kaba soo qaad waxaa ku soo gaartay fariin ama macluumaad gacan ka geysanaysa badbaadinta qof noloshiisa, balse mushkiladu waxay tahay inaad hal erey ka fahmin fariinta ku soo gaartay, waxaana taa ka sii daran kumanaanka luqadood ee dunida ka jira inaad wax badan ka aqoon. Haddaba, maxaad samayn lahayd haddii fariinta ku soo gaartay ay ku qoran tahay luqadaha Faransiiska ama Isbaanishka adigu afafka aadan garanayn? Waxaa taa xal u noqonaya mashiinada luqadda turjuma oo aad fariinta ku soo gaartay ku qortid, isla markiiba waxaad helaysaa turjumaddii oo Ingiriis ah ama luqado aad garanaysa ah. Balse weli waxaa jira luqado aad u badan oo dunidan looga hadla oo aan loo helin mashiinada wax turjuma, oo ay malaayiin qof oo dunidan ku noolna ay ku wada hadlaan, sida luqadaha Wolof, Luganda, Tawi iyo Iwi oo wadamada qaaradda Afrika looga hadlo, taasoo ugu wacan algorithmka ay ku tiirsan yihiin nidaamka ay mashiinadu wax turjumo ku shaqeeyaan. Luqadaha turjumaadooda sida aadka ah dunida looga adeegsado waxaa ka mid ah luqadaha Ingiriiska, Faransiiska iyo Isbaanishka. Baarlamaanka Kanada, Qaramada Midoobay iyo Midowga Yurub sanad walba waxa ay soo saaraan dokumentiyo aad u badan. Midowga Yurub oo kaliya 10 sano ee la soo dhaafay, in ka badan 1.37 bilyan oo eri ayay u turjumeen 23 luqadood. Luqadaha qaarkoodna way adag tahay in turjumis saxa loo helo maadaama ay baahsan yihiin, waana sababaha luqadaha noocaasi ah loogu yeero luqadaha faracyar, halka mashiinta Google Translate ee la wada garanayo ay dadku u saamaxdo in ay ku wada xiriiraan 108 luqadood. Barnaamijka kale ee turjumaada ee Microsoft sameysanay waxay suura gelisay 7 luqadood in lagu wada xiriiro, balse afafka dunida looga hadlo kor u dhaafaya 7,000, 4,000 oo afafkaasi ka mid ah ayaa la qoraa. Inta badan dadku waxay xiiseynayaan inay fahmaan macluumaadka adduunka, waxaana sii kordhaysa baahida loo qabo helitaanka xogaha aan ku qornayn luqadaha Ingiriiska, ayuu yiri Carl Rubin oo ka mid ah cilmibaarayaasha cilmibaarista cusub ku howlan. Waqti dheer ayayna qaadanaysaa in dadka wax turjumaa tababaro la siiyo ama khubarada la baro luqadaha cusub oo turjumaadooda loo baahan yahay in la horumariyo. Tusaale ahaan, dalka Nigeria oo kaliya waxaa looga hadlaa in ka badan 500 oo luqadood, kooxda khubarada wada ee cilmi baarista luqadaha kala duwan sidii looga heli lahaa mashiino turjumo waxay xoogga saareen 8 luqadood oo ay ka mid yihiin Soomaaliga, Sawaaxiliga, Tagalog iyo Kazakh. Khubaraduna waxa ay si buuxda ugu guuleysteen xogo qoraal ama cod ah oo ku saabsan afafka ay cilmi baaristooda xoogga ku saarayeen iyagoo xogahaasi ka helaya internetka. Qoraalada bogoga kala duwan la soo dhigo iyo muuqaalada afafkaasi ku duubanba oo la baahiyo, xogahaasi oo dhan waxay khubaradu ka heleen internetka, waxayna u mahadcelinayaan dadka internetka isticmaala ee daafaha dunida ku nool oo qoraalada afkooda hooyo ku soo bandhiga. Haddii aad rabtid xog ku saabsan af Soomaaliga, waxaad internetka ka helaysaa 100 milyan oo eri, ayuu yiri Scott Milliam oo ah saynisyahan dhinaca kombiyuutarada ah oo ka tirsan jaamacadda Southern California oo cilmi baaristan qayb ka ah. Kooxaha khubaradu waxay soo saareen nidaam suuragelinaya halka mar in luqado badan la raadiyo, waxayna hagaajiyeen waxtarkooda iyaga oo ku daraya luqado cusub. Qalabkan tiknoolajiyadu waxay wax ka bedelayaan qaababka falaqeeyayaashu ay xogta ugu soo ururiyaan qoraalada ku qoran afafka qalaad, maadaama ay u ogolaan doonaan falaqeeyayaashu ku hadla afafka Ingiriiska oo keliya inay falaqeeyaan xog aysan markii hore awood u lahayn inay akhriyaan ama fahmaan, ayuu yiri Rubino. Dadka ku hadla luqadaha aan aadka u kubcin, aanan haysan dhaqaale ay luqadoodu ku horumariyaan, ayaa iyaguna ka qayb qaadanaya mashruucan, maadaama ay u baahan yihiin macluumaad muhiim ah oo lagu qoro afafka qalaad oo aan loogu talagelin basaasnimo, laakiin gacan ka siinayso tayada nolol maalmeedkooda. Hawsha cilmi baaristu waxaa iyagana qayb ka ah xubna ka soo kala jeeda bulshooyinka Afrika si ay u soo ururiyaan macluumaadka la xiriira afafka Afrika looga hadla sida Ayo, Fon, Tuyo iyo Lunganda. Haddaba, khubarada cilmi baarista luqado kala duwan mashiino turjumi kara sidii loogu soo saari lahaa ka shaqeynaya, waxa ay ku rajo weyihiin in ay imaanayso
maalin aan dhammaanteen helayno mashiino afafka kala duwan noo tarjumi karo iyadoo hal badan oo keliya la taabanayo. Balse hadda haddii aad rabto inaad fahamto mid ka mid ah qoraallada luqadaha aan badankoo tarjumaadooda la helin, waxaa keliya ee kuu suurogeli karaa waxa ay tahay inaad afkaasi barato adiga oo ka mid noqonaya bulshooyinka afkaasi ku hadla, si aad aad ugu barato si loo diyaariyo aaladaha mashiinada tarjumaadda iyo farsamooyinka la xiriira. Halkaa ha inooga ekaado ciwaankeenna maanta.